السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني في الله، قف كسط أو مسلم ولالكي ولا شيء ومقال كان أركي فرينتان وحن كبري يا إنو سي قد بيو وقف بقف كالو سي قد بيو مسلمين تدن سيدي وقارت ولا ليال وفرين مهمة مهمة ولا ليال قف قد بيو إله وحن كبري يا إنو فتن كأدون متك قبرك متك عذابك يمتك قيامة بإله كبد بعديو isagii waalidkiisa iyo ubadkiisa inuu ilaahay ugu dambi dhaafo uguna naxariisto sii gudbiyo walaalayaal waa fariin aad u muhiima wanaag hala gudbiyo walaalayaal an abi abbas ibnu abbas ayaa wuxuu yidhi jannada waxaa ku sugan xuralcayn magaceeda la yidhaahdo lucba xuralcayn la yidhaahdo magaceeda lucba xuralcayntaas wuxuu yidhi low basaqat fi lbaxri haday badda haday candhuuf ku tufto lacadba maa albaxri kullahu buu yidhi biyaha badda dhan waxay isku bedelayaan macaan walaalayaal wuxuu yidhi maktuub calaa naxrihaa qoorteeda waxaa ku qoran man axaba an yakuuna lahu mithlii qofka doonaya inuu anigoo kale helow falyacmal bidaacati illaahi caza wajal ilaahay daacadiisa ku dadaalo walaalayaal walaalgacali walaalkayga muuminka ahow iyo walaasheeda muuminada ahay qofka caaqilka aha oo caqligiisu shaqaynayo meesha la rabo inuu shaqaysto waqtigiisa inta badan uu geliyo oo meeshaas walaalay meesha la doonayaa. Waxaan ka codsanayaa walaalaha muslimiinta dhammaantood rag iyo dumarba khayrka jecel, waana ogahay inaad khayrka jeceshihiin walaalaha muslimiinta dhammaantii, inaad khayrka aan laydiin tilmaamayna jeceshihin, waan ogahay. Qofkii fariintan gudbiya ilaaha subxaana watacaala waxaan uga baryayaa inuu fitanka qabriga midka qiyaamada iyo midka qabriga iyo midka qiyaamada iyo midka adduunba ilaahay inuu ka badbaadiyo isagii iyo waalidkiisa ubadkiisaba ilaahay inuu ugu naxariisto ayaan ilaahay uga baryayaa. Walaalayaal, sii gudbiya khayrka aan ka shaqayno, dacwada inaan ka shaqayno, taas ballanhayno ahaato, aan ku dadaalno inaan dacwada ka shaqayno.